dadka aan la nooshahay qalad walba oo aad ku aragto inaadan sixin. Kaa waa maxay, kan maxaa waa, kan hala toosiyo, kan sidaa hala yeelo, noloshiis aad kuma shaqayso. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد سيئات ولن ولاتيت بلشدة كوغو هراريسا أما هدينا قطة فاميل كايغا أما مجتمع آلان وشاهي وحات أوبا هانتا حي لابا قضب أياد أوبا هانتا إلا غاهلو قضب كوكو دحاوي وحلي رهدو التقبل إن آت aqbasho dadka ceebahooda ay leeyihiin inaad ku aqbasho, in gifafka ay leeyihiin aad ku aqbasho, in duulduulka iyo akhtada ay leeyihiin inaad accept gareysid oo aad kula noolaatid. Qof walbo qalad galo ama xumaado ama wax un qaldo in aadan tuurin, sababtoo ah waxaa dhacaysa haddaa saa suubisid inaad cidla soo istaagtid. Marka waxaa u baahan tahay waxa la yidhaahdo attaqabul, ayadoonan aadan ka tegaynin dadka inaad wanaag fartid, xumahana aad ka reebtid adoonan ka tegaynin. Oo mar walba waa u baahan tahay arrinka waa arrin diini sharci ah weeyaan, xumaha inaad dadka ka reebtid wanaagana aad fartid. Wax alla waxo munkar aad aragtidna inta aad zuulin kartid inaad zuulisid ilaa markii dambe qalbiga aad ka necbiisatid. Mawduuca kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa qofka in aad ka dhigtid kula nool ama yacni noloshaada si un xiriir aad ku leedihiin. Haddaad isku daydid in aad ka saxdid wax walba uu qalad uu leeyahay, ma dhacayso, mana ahan mid xataa yacni ambiyadii loo diray shaqada ma ahan. Lannu ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu watacaala nebiga lagu leeyay sal alay wasalam, fadakir innamaa anta mudakir, waani adiga waxaad tahay waaniya keliya. Waxaa markaa la raaciyay lasta calayhim bimusayitir, ma tihid mid adiga qasbaayo, kuma qasbi kartid toosnida, kuma qasbi kartid, ma wada toosin kartid dadka boqolkiiba boqol. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. إذا مركا حدينا تادعين وإن أقبلي كرتا لأنه لا شهدتك إنا كل نولاتت قلذاتك هذا إي بشر نمضو هذا أتقى أقبلي كرتت ووحميشا لمهران. قضب كلابات وحاويان التغافل سمتكي هوري أن صوت المعنى وكوهر قلوحة أباهنتهي التغافل وحلي راه انا تقانت اسموغيسين قلدات اركتي قلد كاد اركتي وحات كسو قادسا كانك انادن اركينو كلت اندها كقبسنيسا وايو ما هو ناجي فريدي سي حمانتي اناد يعني كتكت معها. لكن سي قلد حكمتك كما ميد اهن قلد والبو اد اركتو ان اد كهدشيت يعني حكمتك كما ميد اهن markaysa in mararka qaarkooda aad indhaha ka qabsan kartid waxyaalaha qaar oo aan daruuri ahayn in laga hadlo. Markaysa haddii aan tusaale u soo qaadano caruurta, caruurtaadu ama cunugaagu haddaad tidhaahdid waxaan u baahanahay inuu noqdo boqolkiiba boqol cunug toosan, aan qalad ka dhicin, wax macquul miya? Dabcan macquul ma ahan, maadaama aysan macquul aysan ahayn. Marka cunugaagu qalad walba uu galo haddaad ku ciqaabtid oo aad ku xanaanatid, dee markii dambe waxaa dhacayso in markuu adig ku hor joogana weji ka adiga ka rabti inuu kuula dhaqmo markii aad ka maqan tahayna wixiisi uu iska dhabaqsado, bal uusan kuu sheegin haddii gafaf ama qaladaad oo waaweyn ay ku dhacaan inuusan adig kula sheergareyn karin. Waayo sababta waxa weeye adiga waxaa ka doonaysaa keliya cunuga inuu ahaado cunug toosan oo marnana aan qaldami karin. Walidaalik waalidiinta Soomaalida ilmahooda markay qaangaaraan waxay arkayaan cunugiyo 360 degree dhanka kale u wareegay,
maamadii ama aabihii markaa waxay ku noqonaysaa arrinkii arrin shaak way naxayaan oo sidaa figa uu ugu dhacay ee habaar ee kaga daba tuurayaan cunugiina sidaas ayuu ku sii lumaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay inta uu yaraa marmarka qaar qaladkiisa looma cafin jirin. Masal inaad ka indhaqarsatida u baahan tahay marmarka qaar, ilmaha qalad ay galaan inaad ka indhaqarsatid. Tusaale kale, xaaskaaga ama odaygaaga haddii aad tidaahdid wax walba uu ku qaldan yahay ama wax walba qalad uu suubiyo waa inaan ku canaantaa oo aan ka saxaa oo raaligareen uu ka bixiyaa, ma kula tahay guriga inuu hagaagayo? Ma hagaagayo. Kadaalikane dadka aad la nooshahay qalad walba oo aad ku aragto inaadan saxin, kaa waa maxay, kan maxaa waa, kan hala toosiyo, kan sidaa hala yeelo, noloshiis aad kuma shaqayso. Marmarka qaar waxaa u baahan tahay inaad indhaha xiran kartid oo aad ka gudbi kartid oo aad ka soo qaadi kartid inaysan waxba dhicin. Xasuusnow, kama hadleyno qaladaad iyo xumaan yaan la reebin iyo wanaagga yaa la farin, kama hadleyno. Markaysaa labadaa marka inay kuu hagaagaan haddaad doonaysid waxaa weeyaan qofka waa in uu kala garan karaa, yacni adiga oonan ka tegaynin xumaha reebitaankeeda ama adigoonan ka tegayna inaad dadka wanaag fartid. Sababta oo haddii labadaa aadan suubinin, tee meesha dhaqitaan ma yaallo, guriga ma hagaagayo, awlaadaa ma hagaagayso, hadduu Ilaahay ku roon yahay mujtamaca ma hagaagayaan. Markaysaa marka mar walba waa loo baahan yahay miisaan inuu qofka leeyahay, waxakan wax ka hadal u baahan ma yahay, xilligan xilligii inaan ka hadlo uu u baahan ma yahay, qaladkan waqtigii la saxay ma la taageen. Masal xaaskaagii adigoo isku dhaxsantihiin, tusaale gaaban, iyadoo caraysan ee wax yaroo qalad suubisa, haddaad tidaahdid qaladkaas aan waxa u sheegaya inaan ka saxo, markaa ma kula tahay inay ku dhegaysanayso? Ma ah. Marka xikmad waxay ku jirtaa mararka qaar inaad indhaha ka qarsan karaysid. Markaysaa or saaxiibka ayaa waxaad ku taqaanaa mar walbo aad ballantaan, ballantii on time kuma yimaado, wuu un excuse unuu kuu sheegaya. Marka adi labaad leedahay in saaxiibka maalin walba aad tidaahdid waqtigaanay ballanteena ahayd maxaad u imaan weysay oo maalin walba aad ku canaanatid, iyo waxaa leedahay in aad ku aqbashid saaxiibkaa qaladkiisaas oo aad ku qaadatid oo aad tidaahdid okay, ninkan waa aqaanaa, wuu soo daahayaa 10 daqiiqo oo aad meesha sii fadhisid oo aad ku sii sugtid waa inaad sii diyaarsataa, adoonan xaruuneynin, adoonan diikarki iyo waxyaalaha isku kicinaynin. Markaysaa ida marka dadka inaad aqbali kartid ceebahooda iyo dhaqamahooda iyo in aad ismoogeysiin kartid mararka qaar qaladaadka dadka si naftaadana marka ee u dareenta raaxo, markaysaa bulshadana aad kula noolaatid wanaag. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.